taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga hadlay dardargelinta howlgallada ciidamada ay ka wadaan gobollada dalka. Warbixintaasina waxaa Muqdisho nooga soo diray Kafeeya Daahir. Kulankan ayaa ku saabsanaa dardargelinta howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka ayaa waxay yeesheen taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale intii munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin heeso lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. General Bashir Gobe oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay taliska ciidamada asluubta in ay garab taagan yihiin taliska ciidamada xoogga dalka. Sidii aad ka arkayseen waa fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda UNCL walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan in maadaama dhiiggu nu qubanayo dhaawacii nu daadsan yahay aad u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoreynta ummaddan inaanu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiina taagan yihiin. Geeridan idinla qabaan idinla daqanayaan waxaan maantayto ciidanka asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinay taasan waxaa mukhaatir u ah intaanu waan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahaba mid waatan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiisu nool noolaana doona. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jeneraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qaarshee ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo ciidamada dalka ruhaantii heeskaasi wuxuu ka turjumayaa micnaha askari qaybada uu leeyahay iyo sida qaranku ugu baahan yahay iyo waxa laga rabo askari inuu noqdo. Waxaa yeelay saacaddaad arkaysaan meesha fadhinay ee heeska aad dhegaysanayna waxaa la ii sheegay in afar askari ku dhaawacantay, labana ku dhimantay xoogga dalka Soomaaliya ayagoo daafacaya qarannimada ummadda Soomaaliya iyo sharafta dalka. Marka ninkaasi waa derbi qaranku leeyahay, derbi uu qaranku leeyahay weeye, oo markasta diyaaro ayuu ka difaaca wax dhibaata. Heeskaasaan ka turjumayay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan iraahdo Bashiir Maxamed Jaamac oo aad ogtihiin hal abuurkiisa iyo inisitiivkiisa markasta ka dheer tusa aragti dheerna leh mahadgaaran u celinayaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Kafeeya Daahir Ibraahim, Raadiyaha TV-ga SBC Muqdisho.